kulan ballaadhan ee magaalada Hargeysa ku yeeshay dhalinyaro aqoonyahanno oo ka soo jeeda gobollada Maroodije iyo Gabeeley ayay shaac kaga qaadeen inay taageersan yihiin go'aamadii ka soo baxay shirkii hoodaale ee dhawaan ka dhacay magaalada Gabeeley waxaana dhalinyaradani hoosta ka xariiqeen inay taageersan yihiin musharaxa jagada madaxweynenimo xisbiga muxaafidka ee kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi waxay dhalinyaradani intaas ku dareen in shakhsiyadana gaar leh oo xisbiga isaga taga aysan wax saameyn ku yeelan doonin habsami socodka hawlaha xisbiga iyo sidoo kale taageerada uu ka haysto degmooyinka iyo gobollada Soomaaliland ujeeddadaas oo ah dadku tawfiiq iyo talo inay wadaagaan inta la nool yahay aakhiro inuu walba goonidiisa loo xisaabinayo laakiin ifka bala doonaya in isku tawfiiq lahaado markii aanu tashanay waxyaabo badan isla eegnay intii dalka gudihiisa joogta iyo intii dalka dibadiisa joogta dhalinyarada bahweynta reer xareed waxaanu ayidsanahay oonu taageersanahay shirkii hoodaale go'aamadii ka soo baxay tolka iyo halkuu maray unbaan anaguna la raynahay halkan waxaanu ka caddaynaynaa dhammaan tayo inaanu taageersanahay musharaxa xisbiga kulmiye Muuse Biixi sidaa daraaddeed soomaalidu waxay ku mahmaadaan abar fadhida la gdib wax uga fudud horta wixii intaa ka dambeeya waa maalinta maxay ahayd ee insha allahu in la codaynayo uun baa la kala bixi doonaa waan halka si buuxda u cadaynaynaa inaanu walaalahay hadalka hore ay mareen annagoo ah bahaweynta aqoonyahanka reer xareed waxaanu taageero buuxda horta marka hore siinay waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi waxa kaloon leenahay shirka ka soo baxay hoodaale qodobada ka soo baxay shirka hoodaale si cad oo ayaan u taageersanahay waxa weeyaan anagoo dhalinyartii aqoonyahankii iyo madax dhaqameedkii waxa weeyaan ayaanu dhammaantay waxaan sheegaynaa inaan isku raacsanahay inaanu xisbiga kulmiye taageersanahay waxaanu taageersanahay shirkii hoodaale ee ka dhacay magaalada Gabeeley waxaanu ayidaynaa nidaamyada iyo qodobadii ka soo baxay halkaasi waxaanu aad iyo aad u taageersanahay Muuse Biixi Cabdi waxa weeyaan ninka shaqsiga isagu ah ee kelidii isaga fikirkiisu gaaray u tahay Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa